magaalada Hargeysa ayaa lagu soo gabagabeeyay shir weyn oo lagaga hadlayay fursadaha iyo caqabadaha ku gudameen wax soo saarka dhinaca beeraha ee Soomaaliland. Shirkan oo ay soo agaasintay wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland ayaa muddada labada ciyaasha waxaa lagu falanqeynayay fursadaha iyo caqabadaha ku gudameen wax soo saarka dalkeena ee dhinaca horumarinta beeraha. Shirkan oo ay ka qayb galeen madax kala duwan, aqoonyahanno ku xeel dheer dhinaca beeraha, wax soo saarka, iskaashatooyinka dhinaca beeraha iyo beeraleyda dalka ayaa markuu soo gabagabeeyay shirkaasi waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warmurtiyeedkaasi warbaahinta la wadaagay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland Professor Aadan Cabdullaahi Sheekh Muusa. Waxaana hadaladiisi ka mid ahaa maalmood ahayd waxaa ka mid ah biyo qabatinka. Biyuhu muhiimad weyn bay inoo yihiin oo runtii aad iyo aad bay muhiim inoogu yihiin waddankeenna. Roobka aan helaana maaha roob yar, marka la isku celceliyo sanadkii waxaa la tilmaamaa 500 millimitir inaynu helo iyo in ka badan 500 millimitir, aad bay noogu filan tahay. Wadamada qaarkood 100 millimitir sanadka hela ayaa wax soo saarkoodu meel fiican maraya, laakiin dadkaasi waxay sameeyeen biyihii bay qabsadeen. Marka inaynu biyaha qabsanno oo aynu beeraleydeenna barno siday maxaan ku dhahdaa u qabsan lahaayeen biyaha, ay biyaha roobka uga faa'iidaysan lahaayen, waxna ugu beeran lahaayeenna barno, waa lagama maarmaan weeye. Waa qodobada iyaduna la isla taataabtay ee kuub soo bixi doona, ee warbixinta ku soo bixi doona. Beeraleyda marka waxa weeyaan iskaashatooyin la abuuro. Iskaashatooyinku waxay suura gelinayaan in beeraleyda ay urursanaato oo ay nidaamka ay waxu beeranaysa iyo aqoonta iyo dhinac walba ka wada faa'iidaystaan, iskaashadaan, ay nidaam iyo maamul yeeshaan, meel loogu hagaagay yeeshaan, waxa ay soo isku xidhnaadaan, waxa ay soo la soo baxaana uu noqdo wax ay u wada ay wada maamulayaan. Oo waxaad ogtihiin mararka qaarkood dalagyada la soo saaro ama inoo soo go'a inay mararka qaarkood suuqa jaamgareeyaan, ay farabatan isku wada yimaadaan, mararka qaarkoodna suuqu madhnaado. Taas bay soo urunaysaa iskaashatooyinku, nidaam bay yeelanayaan, maamul bay samaysanayaan. Waxa weeyaan waxay u baahan yihiin markaa inay iyaguna ay samaystaan iskaashatooyin beeraleyda. Wasaaraduna waxay diyaar u tahay inay dhisto iskaashatooyinka xagga tababarada, xagga cilmiga maxaan ku dhahaa cusub ee technology-ga, inay baraan si ay wax soo saarkooda u wanaajiyaan, tayo ugu yeelaan. Waxaa jira oo kale iyaduna waxyaalaha qodobada lagu soo qaatay bartimeedka ku soo bixi doona waxaa ka mid ah isbeddelka cimilada iyo u diyaar garowga isbeddelka cimilada. Saan sheegnay cimiladu waa sa aynu tilmaanay waa caqabada ugu waaweyn ee na haysta, de waxaa lagaga bixi karayaa uun in loo diyaar garoobo oo lagu talagalo xilliga wax la beeranayo, sida loo beeranayo iyo waxa la beeranayo ee xilliga ku habboon in la ogaado oo lagu talagalo. Sidoo kale mararka saadaasha wasaaraddu waxay leedahay qayb saadaasha ka shaqeysa, mar walba bishii iyo toddobaadkiiba waa la soo bandhigaa isbeddelka cimilada, iyo hadday roobab imanayaan, iyo hadday roob la'aani dhacdo, iyo hadday roobab qeyr caadi imanayaan, waxba waa la sheegay. Inay beeraleydu ku xidhnaato waaxdaasi saadaasha hawada ee wasaaradda horumarintu ay leedahay inay ku xidhnaadaan si ay ula socdaan marba wixii jira oo mararka qaarkood digniina la siiyo oo ay ka faa'iidaystaan. Taasina waxa weeyaan beeraleyda ilaa heer qofka beeraleyda ah inay gaadho message-kaasi ama fariintaasi inay gaadho oo uu helo, ninka beeraleydii ama qofka beeraleydii uu helo mar walba wixii cimiladu say tahay, hadday tahay tuu wax ku beeran lahaa, hadday tahay tuu ka digtoonaan lahaa oo uu ka fogaan lahaa meelaha dhibaatooyin ka dhacayaan, waa lagama maarmaan. Sidoo kale waxaa jira inta badan waxay nagu dhacaa cudurro iyo cayayaano ayaan yaa aafeeya dalagyada aynu beerano oo dhibaato ku keena. Cudurrada iyo cayayaanka markaaba waxaa maskaxda bini'aadamka ku soo degdegta in lagula dagaalamo sun iyo waxyaalo kimikala. Kimikalka iyo suntu dee dabcan qab waxay joogaan, qiimay kugu joogaan, oo markasta inaad soo iibsato ayaad u baahan tahay. Sidoo kale waxaad u baahan tahay inaad garanayso waxa ku haya, ma cudur baa, ma cayayaan baa kaa cunaya, ma nafaqo darro carrada ka jirtaa jirta, waxyaalaha isku eeg baa jira. Taana waxa weeyaan aqoonteedana in wasaaraddu diyaar bay u tahay inay beeraleyda ka caawiso oo ay wax la qabtaan. Qofka beeraleydina waa inuu had iyo jeer la tashado khubarada wasaaradda beeraha iyo dadka kale aqoonta beeraha u leh si uu uga badbaado inuu kharashna galo, haddana waxba u badbaadi waayo dalagiisii ka baaboo. Waayo mararka qaarkood waxaa dhacda iyadoo cudur ku hayo oo dalagii cudur hayo in cayayaan laga buufiyo oo dawaantii aan la rabi ahayn lagu buufiyo, kharashna waad gashay, waxna kuuma qaban.
مركز قارقود حلي قال أبو فينا يا محلي لو حلي كوه بونا با مسا كمها بونا وحصور وده يدو عذر كيا معي يعني كيو وده لقى جي أفيجي أو لما يستوي وح قبل لها إن هذا نتري هذا وحصوي بسنة يدو وهو أبو فينا يا وح كويلي وكويلا وكلافي لكن وح لوب بهاي نتقدم به هذا محمد كرال الله تعلمته سيدو كلا ستة لوجا بتبادنا وح لوب بهاي وح ليراه ده biological control hab ka badbaadsan ama hab ee maxaan ku raadaa biological in la isticmaalo taasina waxa weeyaan in inta badan ee waa la tusay beerileyda meel qaar kood ee waana loo wadi doora waa in waxyaalaha deegaankaaga yaala in qiimana kugu joogin sida geedaha qaar kood oo geedka la yiraahdo masalan neem tree oo kale ama ee aynu u naqaano geed hindiga u naqaano siyaabo badan baa lagu daweyn karaa ee cudurada iyo cayayaanada waxyaalo badan buu ka daweeyaa in la barto weeye dirta qaar ka hadii la isku dardaro iyagoon qiimo kugu joogin ama kharash badan kugu joogin dhibaato ku gaarsiin.